هيئة RC International ayaa gaarsiisay deegaanada Durban iyo Shode oo hoos yimaada degmada Xudun ee gobolka Sool isla markaana ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo barakacayaala kuwaas oo xoolahii kaga dhamaadeen abaarihii dalka ka dhacay sanadkii 2016 iyo 2017. Agabkan oo ah hooy ayaa la gaarsiiyay qoysas gaaraya 450 qoys oo ku nool labadaas deegaan. Ahmed Ismaaciil Cilmi oo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'adda caalamiga ah ee ARC ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan. Magacaygu waa Ahmed Ismaaciil Cilmi, waxaan ka socdaa hay'adda American Refugee Committee ama hay'adda qaxootiyada Mareykanka, gaar ahaan qaybta protection-ka. Ilaahay baa mahadle maanta noo suurageliyay inaan ka qaybino deegaanada Shoodhe iyo deegaanka Dhaban oo ka mid ah mataqaanaa meelihii ay ku barakaceen dadkii ay saameeyeen dhibaatooyinkii ay naga tageen abaaruhu. Waxaanu ka qaybinay tiro dhan 450 marka la isku daro labada deegaan, 200 oo qoys oo Shoodhe ah iyo 250 qoys oo deegaanka Dhaban ah. Ilaahay baa mahadle noo fududeeyay inaanu qaybino alaabtu wataa dadkii qoysaskii qoys walba walaabtiisi ku fadhiyo. Alaabtu waxay isugu jirtaa agabka hoyga ama shelterka oo ka kooban bacdii guriga la saarinayay, cawdii la guglinayay, bustihii la huwanayay, saabuuntii iyo jarikaanadii biyaha lagu dhaansanayay intaba. Agabkan run ahaantii waxaa iska soo kaashaday hay'ado badan oo mataqaanaa oo ka qayb qaatay sidii ay alaabtaas u soo gaari lahayd goobtan. Waxaa iska soo kaashaday bilowgii hay'adda American Refugee Committee iyo hay'adda UNHCR oo iyadna gacan weyn ka geysatay helitaanka agabka. Waxaa kale oo aanu mahadnaqayaa oo nala tabaabulsheeyay hay'adda barakacayaasha ee Somaliland oo uu ka socdo Cabdalle isduwaha gobolka Sool. Aad bay u mahadsan yihiin bulshada iyo guddigana soo dhaweeyey. Si fiican baana hawsha noogu dhammaatay, insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha dadka ka dulqaaday iyo colaadaha oo uu naga fududeeyo barakaca faraha badan leh. Intii runtigii barakacayaasha gobolka Sool NDRA oo calaamadeedu iyo astaanteedu taa tahay, waxaa midigteedi taagan agaasimaha guud ee hay'adda ARC ee macuuntiya keentay gobolka Sool soo gaarsiisay. Marka hore waxaanu shaqo ka bilownay oo hay'addaanu kala shaqaynay laba degmo ay kala yihiin Shoodhe iyo Dhaman. Tirada qoysaska ay wax siiyeen alaab anifay ah oo aad iyo aad dadku runtii ugu dayrsan, dadkan waa dadkii reer halkan colaaddu ka socotay labada beelood, dadkii ka soo qaxay weeye. Sida laadiga dadka hay'adda ARC, horta waxaan uga mahadcelinaynaa dadkii soo qaxay ee barakacayaasha ahaa inay si fiican noogala hawlgaleen oo ay naga caawiyeen. Dadkii sunoo dadka iyaga noo soo barakacay wax nagala qabteen. Aad iyo aad baan horta marka hore uga mahadcelinaynaa hay'adda ARC ee madaxweynuhu nagala joogay Mr. Axmed. Marka labaad, waxaa hawshan aan soo mariyeen oo nagala shaqeeyeen hay'adda qaxoontigii barakacayaasha qaranka guddoomiye Cabdikariin Xunif, iyadana guddoomiyahana uga mahadcelinaynaa iyo shaqada wanaagsan oo hay'adaha noogala intaa nooga dalbayo. Labada deegaan waxaan alaabtan ka qaybinaynaa waxa weeye 450 qoys meel oo 250 iyo meel 200. Aad iyo aad baan dad shaqada ay hay'addaasi nagala qabatay ugaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aadna hay'adda qaxoontigii barakacayaasha uga mahadcelinaynaa. Dadka reer Shoodhe ee maartay ama reer Dhaman si fiican inoo soo dhaweeyeen waa uga mahadcelinaynaa. Hawshan aan soo mariyeen oo nagala shaqeeyeen hay'adda qaxoontigii barakacayaasha qaranka guddoomiye Cabdikariin Xunif, iyadana guddoomiyahana waa uga mahadcelinaynaa iyo shaqada wanaagsan oo hay'adaha noogala intaa nooga dalbayo. Labada deegaan waxaan alaabtan ka qaybinaynaa waxa weeye 450 qoys meel oo 250 iyo meel 200. Aad iyo aad baan dad shaqada ay hay'addaasi nagala qabatay ugaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dixirsi Tubix oo jooga Shoodhe, waxaan u mahadcelinayaa hay'adda ARC oo noo keentay alaabada caynkana ka kooban bustayaal, baco, saabuun, qadiifado. Alaabada caynkaas noo keentay aan u mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa inaysaa nooga sii badiso. Aad iyo aad baan waa noo soo dadaashay, si fiican oo sharaf lehna waa noo siisay, waana soo dhaweynaynaa. Haddeerna waa soo dhaweynay, mar dambe hadday noo timaadona waanu soo dhaweynaynaa. Hay'adda ARC waa u mahadcelinaynaa iyaga oo noo keenay alaab, laba buste bac, laba qadiifadood, laba toban le
hooyooyinka deegaanka waa Aasha Maxamuud Bulaale oo ku mahadcelinaynaa hay'adda noo keentay maacuunta kala duwan gogol weel wax walba leh waa u mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.